الرحمن الرحيم، ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسودوا جركينا قعم فرن اي قلب صافي او ايدين صدوبين يا صومالي وين وان ايدين سلام يا ملبو جوكتان مالي وانا اكسل ايمانتا وحنا وضع شيكو بقصو قصة حقيقة هواي ما هن قصو قصة أنا جنو كل هذا وسوماليات قبر سوماليات أي كل هذا وسعودي جوكتو مر هواي هواي وين واي قبر ده أنت تكيل وات ميس أنا كهر عارن تان مر هواي لوات سمي لوات أنت سنة كهر واي يعني دتك مر والبو بيجرا يعني دتك دعوة دتك يعني دتك محيط كفا إيديستو dadkii hore 100 sano ka hor dadkii jiray way jireen 1000 sano ka hor dadkii jiray way jireen Soomaa dad qiyaameenaa dad oo xun ku jireen mar walba way jiri doonaan mar walba qof xun qof aad wanaag inta tusameysay ka abaal dhaco xumaankuugu bedelo qof maxayeed aad soo dhaweysatay asaga cado kugu noqonaayo mar walba waxa way badan tahay marka gabadhaan hooyo Soomaaliyeed waay shaqadan mar hore ay ahayd yani mar hore iga cusatay xataa inaan soo gudbiyo subhanallahu wa ilowi mar hore wa ilowi mar kale hadan igu soo celisay arko haj jaceylaysta markaaneeti jaceylaysta ma ahan ee waajib waa soo ma khofka haduu ku dhaw waxaas ii samee inaa u sameeyo waxaas ii gudbi fariintaas inaa u gudbisid waa soo ma ha bulshadaadi inaad wax ugu qabatid waa in dadkii ay ku cibr qaataan qisooyin waxaa jira oo cajiib ah oo Soomaali dhexdeeda ka dhaco ummad kale dhexdeeda ka dhaco oo lagu cibr qaadanayo marka qisadan ee cibr qaadasho waaye saraahatan gabadhaan hooy waaye hooy weyn waaye waqtigaas hadda hooy aad weyn waaye maasha Allah tabaarakala ilaahay cimrigeeda u dheereeyo waqtigaas xoogaa adiga 40 camal ay jirtay gabar soo guursatay aan caruurna haysanin ay ahayd caruur ma dhalin marka gabadhaaneeti dadka aad ku shaqeeyay aan jirtay dadka isku mid maaha dad tu haajir maasha Allah oo hami sare leh oo noloshooda maasha Allah hami kale oo jecel inay wax soo saaraan waqtigood aad u qadari oo maasha Allah tabaarakallah abuudoodan aaminsan ee gabdhaha isku mid maahan gabdho haajir maasha Allah tabaarakallah adiga waqtigaas ay 40 sano amlay jirtay ay ku dhaceyso sheekadaasi marka waxay dhahday waxay keentay gabar ay qaraabo yihiin ay keentay wadanka marka keentay gabadhayday la joogtay waa la iskeena sooma meel walbo Soomaali hadana anagu asxaabina gabadhii gabadhaaneeti hooyadaaneeti gabadhaasi ta u joogtay shaqo aad jirtay way soo deg jirtay shaqo aad jirtay way iman jirtay qaraabadeeda waay ayadana waxay guursatay nin waqtigaas ee gabadha keenayso ayay nin ayadan ay guursatay oo asagana soo galay oo laakiin ku soo galay dhinaca tahriibta dadka qaar waxay ku soo galaan ama cumro amba waxay ku soo galaan Soomaa xaj amba waqtigaasi aad ugu soo gali jiray ama dadna way soo lugeeyaan ee wadada soo maraan ilaahay amarkiisa waxay dhahdeen ninkan waa isna qaanay dhahday Soomaaliya iskuna qaanay dad si qaano oo waxay ahaayeen oo si qaano macriifa ay ahaayeen waa isna qaanay dhahday Soomaaliya iskuna qaanay oo isoo wacday dhahday inaan caawiyo maasha Allah tabaarakala dadka isku mid mahaan waa kala naxariis badan yahay qof aad u naxariis badan waa ilaahay qof aad u naxariis badan waa maasha Allah tabaarakala arko waa caawiyay dhahday waa soo geliyay dhahday waa keenay dhahday markay keentay muddo markii la joogay adiga ilaahay wuxuu qadaray inay isguursadaan gabadhii ayadii iyo ninkii inay isguursadaan ayuu ilaahay qadaray way shaqeysaa aad ay u shaqeysaa maasha Allah tabaarakallah dadka isku mid maahan waa kala karti badan yahay waa kala farad badan yahay ha shaqeyso ayada muxuma hantideeda oo dhan waxay bilowday inay ninkan ay ku maalgeliso ninkaaga waa maalgelin kartaa haddii aad isku hubtid mana isku hubi kartid ee boqolkiiba boqol soo maha bini aadan hadda boqolkiiba boqol aad dhihi karta alay lehe ma jiro waxaa waa bini aadanka mar walba diyaar inaad u haatid waay
in wax uu kaaga imaan karo, in wax ay kasoo bixi karaan. Mar walba inaad diyaar u ahaatid waa qofka kula nool, xataa si walbo u jecelyahay oo kuu jecelyahay ama aad u jeceshahay, qalbiyada way isba bedelaan. Dad shalay isjeclaa maanta cadow isku eh, dad cadow maanta isku eh beri way isjeclaan karaan. Subxaana allah, ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa waa iyo xikmadiisa. Marka gabadhaan waxay sameysay sharciga lahayd, ayada ninkii sharciga u sameysay, maasha allah tabaarakallah, asagana wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo. Waxay u sameysay gaari markay u gaday, sharciga ay u sameysay ay soo saartay, uu maasha allah tabaarakallah uu noqday. Qisada cajiibka waxaa waaye, soomaalida gabadhii way guurtay, gabadhii ayada ay keensatay qaraabo leh waa gabadh, wax oo maahan waalid dhow maaha, laakiin qaraabo yihiin soo maaha. Laakiin qofka adiga ku keenay waxa waaye abaalo kugu leh soo maaha, qofka adiga ixsaan kuu sameeyey wax walba ahaatee, qofka maalin adoo ooman galaas biyo ah ku siiyey waxa waaye abaalo kugu leh ixsaan. Gabadhi baa guurtay, yacni asxaabay la degtay, ayada iyo odageeda guriga deganaay. Marka waxaa dhacay ay dhahday gabadhaan gabar weyn waaye, weynna ma ahaan, yacni ada fartan camal ay jirtaa markaaseeti, laakiin ubad maaanay dhalin, horey usoo guursatay ubad maaanay dhalin. Asagana ninkaaneytin waxaa waaye guurkii ugu horeeyey waaye, guurkii ugu horeeyey uu guursanaya waaye. Waa taqaanaa soomaalida markii gabadha noqoto soo guursato, waxaa imaanaya shaki, adiga wax ma dhaleys naagtan, wax ma dhaleys naagtan, wax dhaleen ilmaan rabaa, ilmaan rabnaa. Xataa hadda asaga uu degan yahay familkiisii, waxaa la soo dhaqaajinaa qofkii, ma waswaasa la gelinaa, shayaadiinul insiya jiro. Ninkaaneyti ilaahay amarkiisa wuxuuba jeclaaday, gabadhii qaraabada ayada keensatay ayayba isjeclaadeen, ayadana way jeclaatay, asagana waa jeclaaday. Cajiib, cajiibaa dhacday, arrin cajiibaa dhacay ay dhahday gabadhii. Waxay dhahday haddaan waco ma ii imaaneyso, meesha isbeddela imaaday waa yaabay ay dhahday, haddaan waco ma ii imaaneyso. Waa wacaya, shaqada way ka imaatay, mar shaqay jirtaa, mar meeshay degantaa haddaan ugu tago. Waxay dhahday gabdhihii ana ififiirinayaan, waa dareemaysaa dadka markii qofka adiga uu tuhum wax kugu tuhmayaan, wax kaa malaysanayaan ama wax xun loogu sheegay. Subxaanallah, dadka isku mid maahan. Marka waxay dhahday indhahoodii iyo aragtidoodii waa yaabay, dhahday waa shakii, dadkaan dadkii ma ahan, maxaa dhacay, maxaa qaldan, waxna ma weydi. Maasha allah, gabadha ahlul qur-aan waaye, dadka qur-aanka xifdiya oo aad qur-aanka u jecel waaye, hooyo weyn waaye maasha allah, ahlul qur-aan oo asturan waa, ilaahayna astur way asturan tahay. Marka waxay dhahday gabadhii, waxay dhahday maalin maalmaha kamid ah ayaa soomaaliya loogu soo sheegay heblaayo uuray leedahay, nina ayaa guursaday, nina ma ii sheegaysa miyaa, waa u tagay ay dhahday. Waa shaqada markay kasoo degaysaa, markaan imaaday ay dhahday, aan gaaday ay dhahday gurigii, shaqadii aan ugu tagay dhahday, waqtigii ay soo baxaysay aan ilaaliyay dhahday, waa u tagay dhahday, waa soo raacanay dhahday. Markaan meeloo kale dhuumanayo malahan, gurigii imaanay dhahday, gurigeygii aan keenay dhahday, ani shaki ima gelinay dhahday. Waa qofka qof aad qaraabaysanaysato soo maaha, shaki ima iga gelinay dhahday. Arka in maxay ahayd gurigeygii ay kusoo noqotay, shaki igama gelinay dhahday, qof caadile u haystay dhahday. Markay imaatay guriga aan keenay, aan fariisanay, ilaahay amarkiis aan joognay, ninkii imaaday dhahday weli ma ka shakinay dhahday, laakiin gadaal dambe ayaan fiirsan doonaa. Se isku eeg eegaayeen maxay ahaatay, laakiin markaas waxba ma dareeminay dhahday, dareenkayga caadi u iska ahay. Ninkii waa baxay, ani ayda isku soo harnay, maxaa dhacay saanaa maqlay inay uur leedahay, maxay iga qarsatay, maxaa makaa qarsan, adaab isku ogaa doontid, makaa qarsaninka ma. Waa baxday dhahday iyadoo wejigeeda aan ii furin, qalbigeeda aan ii furin, anoo yaaban. Waxay dhahday gabadhii waa baxday, markay baxday ilaahay amarkiisa, dadkii waa lasoo sheegaa maho, hebel ayaa qabo gabadhaan, hebel adiga ku qabay ayaa qabo, ayay maxay ahaatay uur u leedahay. Ma rumaysanne dhahday, hebelkan ma qabaay, ma rumaysanne dhahday, ninkaan ismana oranne dhahday inuu maxay ahaatay uu gabadhaas kusoo laabanayo. Yacni nin waa damac badan yahay, waa guursanayo dhahday,
لكن اسمه دهين ده هذا كبر خراب ده ده أكين سطي أيو كسول عمنا اسمه دهين أيضا ويك احترامي دون تاع سل هاي ترى دي محياتين وحواي كده مع بدنه إن هي كبر دي احترام تمهنه احترام من ده هذا مركب تاكسو مريقة هبلاي وعد الشيء هبلاي وعد الشيء مركب ده الشيء aya waxay dariskii dadkii xaafadii waa loo soo sheegay blaay way dhashay miya gabar ay imaatay ninkaaga naqab ee hanqan doqon yahay ee haweenka isku mid maamaha qofaa waxay dhahday oo dhig lahay ay soo sheegto dhada hanqan doqon yahay doqon ee gabadhan ninkaaga ayaa qabo weyna dhashay haday dhashay isbitaal hebelow bay ku dhashay ugu aan baxay dhahday anigoo yaaban oo shooksan oo dhahay ninkaan maya ma sameynayo ninkaan maya ma guursanayo ninkaan haduu guursado xataa gurigeyga ma kusoo noqonayo waa ninkii maxay ahayd aan soo caawiyey aan soo gacan qabtay aan noloshiisa aan soo dhisay saas ma igu abaalgudayo gabadhii waxay dhahday ani waa naxay dhahday markii gabadhii u sheekeysay shaki ay galay dhahday waxaan dib suwaan fiiriyey dhahday markaan gurigeeda aan tagi jiray gabdhaha habeenkii aan keenayay ninkii aan iyo ayada se isku eegayeen dareen ay galay dhahday markaan eeti isbitaalka ugu tagaan dhahay tir wa soo salaama maasha allah dadka isku mid maahan dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay in maxay ahayd aad u caroodaan maxay ahayd uu ka dhumo fikirkii iyo maxay ahayd tarkiiskii inuu ka dhumaa laga yaabaa soo ma maasha allah hooyo degan waay waa baxay dhahday isbitaalkii ugu tagay dhahday gabadhii isbitaalka markaan sii tagaayay dhahdaan sii galaayay waxaan ka arkay dhahday meesha meesha dadka lagu qaabilo oo ayaa waxaan ka arkay dhahda asagii haye waa qabtay dhahdaaye dhididka indhoo taagtaaga ileen warka rum waay mahoohe markaan waa lais qabtay jooq muu dhihine dhahday indhoo taagtaaga isaga dhan waa isku naxay dhahday anig waa baxay aawayaan dhaha hebel heblaay aaw qolka ay ku jirtay heblaaydan u tagay dhahday oo hadda soo baxday oo hadda soo dhashay maasha allah tabaaraka allah mabruugaan dhahay tir ilaahay ha ku ilaahay idin dhaafaan dhahay tir heblaayadii marka way ooysay dhahday goorba xanuunkii iyo emotionalkii oo waxaa ahaay oo mushi ahaay way ooysay dhahday way igu ooysay dhahday waxay dhahday cafi saanaan sameeyey cafi dhib ma lahaan dhahay tir maasha allah dadka isku mid maahan ee gabadhaan waxay dhahday waxaan dhahay tir dhib ma lahaan dadka isku midna dadka waxaa waaye qofna nafsadiisa buu xakameyn karaa qofna ee ma xakameyn karo dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aad u caroodaan ee dharbaaxi lahaayeen ay dhihi lahayen waa dabtaranta ay falcelin aad fool xul ay samayn lahayeena laga yaabaa ee dumarka qaarkood waxaan dhahay tir dhib ma lahan umulfiyo ilaahay ha kaa dhigo wixii qoran ee adi ma celin kartid ee qadarka waaye maasha allah qof aada u sabar badan waaye ilaa hadda qof taas hooyada ee qof aada u sabar badan waaye maasha allah tabaaraka allah gurigeygaan iska imaaday dhahday gurigeyga markaa imaaday waxay dhahday ninkii ma imaanin ma soo noqonin soo u baxay ninkii cunugi haddii loo dhalay maba soo noqonin dhahday ma imaanin bis markii dambe dada aan u diray dhahday waxaan dhahay tiri ninkaana isoo furo madaxayga la iga soo qaado oo dad qaraabade adee ninka waa imaada markii sasal dhahay ma ku furaay kan waa iga raal noqo kaas waay la-anoo habeenayda kartida leh waxaa waaye lagama dhama maho habeenay nool oo maasha allah oo shaqaysanayso oo maal ku gelinaysa iyo naf iyo wax walba waqti ku gelinaysa nimanku ay jecel yihiin marka gabdhaha jilcisan ragga waxaa waaye ma jecla inkastoo jeceylka uu yahay subxaana allah risaq uu yahay ilaahay oo ku siinaya qofka qalbigaa uu gelinaya xataa adoo jilcsan oo ku jeclaanaya xataa adoo maxay ahaytay adoo maxay ahayd balacbalac ah oo ku jeclaanaya oo karti aan lahayn laakiin haddana lama inkiri kara ragga oo dhan inay jecel yihiin haweeneeda kartida leh haweeneeda isku filan inay jecel yihiin hadiiday dhahd wax walba hadduu dhaco ma ku cafinaya dhahay tir marka waxay dhahday maxaan waa duceyn jiray dhahd haween walba inkaari jiray dhahd duco oo maaha ay duceynayso waa inkaari jiray dhahday labadoodaba inkaari jiray dhahday inkaar waa inkaari jiray dhahday ilaahay masiib allah idinku rido adi si walba oo duco oo xun aan ku duceyn jiray dhahday waayo qalbigan ka gubtay dhahday qofka kani waa qofkii aan keeray aan soo caawiyey labadoodaba anaa soo caawiyey dhahday haddana saana igu abaalgudeyn dhahday waa qaadan waay muddo igu qaadatay dhahday dadkii dhan waa la imaanaa qof walbo dadka hadal ay jecel yihiin ma waa la wareysanaa waa la wareysanaa aniga waxma sheegaayo shib
wax ma maqlin wax ma ogi waxsay tahay leen dhahay tir marka gudahii caradeedii waxay dhahday gudahaygan ku celiyay dhahday beenkii 9 saac ilaahay u bari jiray dhahday inuu ilaahay uusan raaxo tusinin uusan nabad uusan tusinna ilaahay u bari jiray dhahday waa inkaari jiray dhahday inkastoo ay fiicneen in dadka la inkaara ra'yigeega qofka xataa haddii uu wax ka haleeyo iyo xaq qurux badan inuu dhahday ilaahay uu soo hadeeyay ilaahay uu xaq tus inkaartan fiicno dadka inkaarna anaga soomaali soomaali ma adduunka oo dhan qofkana waxba haddii lagu dhaawaco waxba mararka qaar oodan awood aadan lahayn awooddaada waxay noqonaysaa in ilaahay aad u barisiso iyo allah gacmaha aad kor taagto ayay noqonaysaa marka waxay dhahday waa inkaari jiray dhahday ilaahay amarkiisa waxay dhahday gabadhii cunuga waa ka dhintay dhahday anay waa ka naxay dhahday cunuga inuu ka dhinto ee ma rabin dhahday aada ugu naxay dhahday wallahi waa tagay dhahday waa kusoo tacsiyey dhahday ninkii weli ma heshiinin nabadna lama ahan dhahda haddan uur kaleentay yeelatay haddana maxay ahayd sidii oo kaleentay uurkii markay dhashay haddana waa ka dhintay waa i imaatay dhahda markaan igu tuf haday adiga waa ishaada iga soo baxday xaqaaga iga soo baxay walaalee miyaa ii duceeya iska kee cafi adiga waa igu ooysay dhahday waa igu ooysay maku cafinayaan dhahaytir dhowr mare dad ii keeneen dhahda waa diiday dhahda ninkiina miyaa hadda ifuraan dhahaytir ninki ma fur iisoo celi gaarigeygan iisoo celi maantideedii wuxuu dhahay ma kuusoo celinayo gaari aan kusoo celinayo malahan hantidaada adaa isii shalay markaa isiinaysin raali ku eedo dhahay rag noocaasoo kaleenta niman rag maaha niman noocaasoo kaleenta way jiraan sooma gabadha waaba khiyaantay waxaa ku samayn kartaa ku samaysay hantidaada isaga celi naag xoolaheeda kama sabartamoo xoolo dumar waxa waaye ma dhumaan dumarka xoo ragga nimankaba saas waaye dumar kale maaha wallaahi nimankaba saas waaye xoolahood ma dhumaan haddii nin uu wax ku siiyo waxa waaye inuu muqaabil u badan tahay inta badan haddaanu ku qabin wax iska kaa siinaya wax iska kaa siinaya ma qurux badna haka yeel inkastoo qofka jaceylka uu yahay wax indhala oo qofkii ku jecel oo wax walba kuu hurayo laakiin haddana waxa waaye ma qurxana maalkooda kama sabraan dadka way daba taagnaanayo inta badan marka gabadhaan waxay dhahda ani waxaan baabuurkaygaba ka sabri waayey dhahday baabuurkayga hadda siwaagaas baabuurka gabdhaha baabuur ma wada jirin asaa wadaay soomaa ninkaa wadaay waqtigaas ma jiri jirin hadda waa wadi kartaa maasha allah tabaarakallah marka waa diiday dhahday inuu gaariga iisoo celiyo ilaahay amarkiisa dhahday gabadhaan iyadoo uur leh oo markaan uurkii saddexaad leh iyo isagoo baxay wuxuu galay dhahday ashidantii uu galay dhahday ashidantii hadduu galay dhahday ninkii lugta wax ka gaareen lugta ayaa wax ka gaareen muddo dheeray ku qaadatay inuu soo kaco ayay ku qaadatay cafi habeenii maalin waa isoo wacayaan daday iisoo dirayaan cafi dadka isku mid maa dadna way fiican yihiin way ogyihiin meesha laga soo gaaray soomaa haddii aad ogtahay meesha lagaa soo gaaray waa saxmay waa sixi kartaa laakiin dadka qaar waxa waaye way kibrayaan kibir intay wax ka haleeyaan sii kibrayaan maho animaa bu haleeyey qofkan wax aan ku haleeyey waa wax aan ka sameeyey waa u mudan tahay kuu aaminsanaa jira oo bini aadan maasha allah tabaarakla ayaga naftirkooda dhinac fiican ayay leeyihiin marka waxay dhahday gabadhii markii suusas u ahaay ninkii oo jiis u noqday ayay dhahday aan shaqayn karin ayadii maxay ahatay ilaahay amarkiis uurkii mataanay kugu dhashay ay dhahday wiili gabar mataane ayay dhashay ay dhahday in waxay noqotay ay dhahday aniga shaxaad iisoo doontaan haddan aan wax siiyo ayay noqotay ay dhahday aan ku dayanin laakiin waa ifuray ay dhahday alxamdulilaah markii isjiijiid kadib waa ifuray ay dhahday gaarigin waa tii uu baaba'ay oo shil uu galay waa iska dhaafay ay dhahday oo isagana uu madax adeegay dunidooda iska wateen ay dhahday ilaahay amarkiisa marka waxaa dhacaayo hooyadaaneeti oo sawarka badan leh oo intaas sano aan wax soo dhalin hadda laba caruuray heesataa maasha allah tabaarakallah dadka oo dhan ay rumaysan waayeen yacni iyadoo ku dhawaad yacni kontan sano ku dhawaad kontanna jirin laakiin adiga 45 iyo wixii ka dambeeyo dadka qaar dadkao dhan maa haweenka qaar waxay galaan min booskay galaan soomaa hay-ada waqtigaas iyo wixii ka dambeeyey ilaahay amarkiisa nina iska guursatay gurjoogta aan iska noqday ay dhahday waa daalay niyadiiyaan ka daalay ay dhahday jirkiiyaan ka daalay saa u shaqaynaayo oo hantideeda aan meel walba ugu bixinaayo ehel ha ahaado qaraab ha ahaado nin ha ahaado niman horeyna waa kan way xamili weysay way qaadan weysay cashan gabadhaas uu ka guursaday ayay u galaan weyday niman horena saasoo kaleenta waxay dhahday way soo dhibeen lacagteeda iyo wax walbay kasoo dhameeyeen marka waxay dhahday waxaan go-aansaday ay dhahday inaan iska guursado ilaahay amarkiisa nin waxay guursatay oo maasha allah tabaarakallah gurigeeda ku dhaqanaayo
waxa walba siinahay ii fadhi ii cun ii cabdhahay ilaa hadda way isqabaa ninkaaseeta maasha allah tabaarakallah laba cunugay u dhashay ciidooba laleeyahay naagtan oo intaa aan soo dhalin oo guursaday hebel ilmuu qabaa nin caruur uu leeyahay hebel ilmuu qabaa maasaa ilmo rabo dadki dhan maxay dhahayaan ay farta kusoo fiiqayaan ilaahay amarkiisa waxay dhahday wiila dhalay haddan gabaraan dhalay dhahday wiilii gabar joog maasha allah tabaarakallah haddan waxa way degan tahay nolosheedu way degan tahay marka waxay dhahday sheekadan cibr qaadasho waa cibr qaadasho waxay ku tahay iga gaarsiiye dhahday dadka social media iga geliye dhahday dadka waxay dhahday in aan la aaminin qof walba aada soo dhaweysatid waan runteed waxa laga baranayaa in qof walba aada soo dhaweysatid aan la aaminin in qof walba aada wanaajisid uu xumaankaaga imaanaya tan kaleenta oo ani aan idin leeyahay oo laga baranaa waxay tahay wax adiga naftaada aadan u sameyn inaadan qof kaleenta aadan u sameyn gaari markaad gaariga aada ninkaaga aada ugadayso adoon gaari lahayn ambaad xaaskaaga xataa nimansasaa jir aada ugadayso adoo gaari aan lahayn koob in adiga gaari aada leedahay waayo markaas asaga uu lahaada waay ani inaan lahaada waay wax aan sameynayo koob in aniga aa nafsadeeda u sameysta waay laakiin duruufta ayaa ahayd soomaa waqtigaasta haween baawuur ma wadi karin laakiin hadda way wadi karaan soomaa waqtigaas baawuur haween ma wadi karin magacaagana maba laga yaabo in lagu qoro soomaa mawduuca kaleenta waay taaseti marka waxay dhahday sheekadaaseti iga gaarsii sheekada cibr ku qaadasho waay waayo haddii aad sabartid qofkan hadii aad khiyaantid qof kusoo dhaweeyey nafsigiisa kaasoo baxay weligaa ha khiyaan qof gacan walaaltinimo kuu fidiyey qof gacan xariis kuu fidiyey maalin adoo u baahan weligaa ha khiyaan hana kusoo noqon saxanka aad wax ku cuntay ha kusoo noqonin ha ku saxaroonin wax qurux badan maaha waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaw